Bismillahirrahmanirrahim wa ano wanaagsan daawada meel walboa joogtid ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Waa 17 bisha Janaayo sanadka 2022 qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah muxuu yahay hubka dawladda Turkiga ay samaysatay kadib markii cunaqabateen laga saaray inay samaysato hubkaasi. Iran oo ku dhawaaqday inay dib u soo celinayso xiriirkii kala dhexeeya boqortooyada Sacuudiga maxay tahay sababta iminka ku soo beegtay Muxuu yahay sharciga amniga ee dawladda Pakistan ee Hindiya afka gacanta u saaray ama ay ka qayliyeen iyo su'aalo ku gadaaman qaraxii lala beegsaday afayeenka xukuumadda Soomaaliya qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaan goor dhow eegi doonaa mar kale ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka maalmo kadib insha Allah waxaan jecelnahay inaan bilowno barnaamijka taxanaha sirdoonka oo dhowr qaybood aad ku ogaan doontaan sidoo kalena aad ku ogaan doontaan sirdoonadii ugu badnaa ee la ugaarsaday qarnigii la soo dhaafay insha Allah gabagaba ayay noo maraysaa tarjumada u diyaar garow dhageysiga sheekooyinkaasi taxanaha iyo kuwa kale waxaan ku horumari doonaa macluumaadka ku saabsan Iran iyo Sacuudiga ku-xigeenka madaxa guddiga amniga qaranka iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iran Ibrahim Azizi ayaa xaqiijiyay in dalkiisa diyaar u yahay inuu dib u bilaabo soo noolaynta xiriirkii uu la lahaa Sacuudiga isagoo sharuud ka dhigay in marka hore Sacuudiga ay diyaar ay u noqdaan arrintaas Ibrahim Aziz ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay dawladda Iran inay diyaar u tahay inay dib u soo celiso xiriirka ay la lahayd boqortooyada Sacuudiga haddii ay tahay rabitaanka macquulka ah ee dhinaca ka soo horjeeda Sacuudigana wuxuu qaaday tallaabooyin muujinaya inuu doonayo inuu xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan u la sameeyo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Tehran sargaal sare oo ka tirsan dawladda Iran ayaa dhinaca kale wuxuu shaacu ka qaaday in wada xajoodyada labada dal ay sii socdaan isla markaana arrinta dib u furista safaaradaha ay ka wada hadleen boqorka Sacuudiga Salman bin Abdulaziz ayaa khudbadii uu ka jeediyay golaha loo dhanyahay qaramada midoobay bishii Sebtembar 2022 waxa uu ka muujiyay rajada uu ka qabo in guul laga gaaro wada hadaladii ugu dambeeyay ee dawladda Iran kadibna jawaabta Tehran ayaa timid bishii ku xigtay gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda kaasi oo xaqiijiyay in wada hadalada labada dhinac ay u muuqanayaan in si wanaagsan u socdaan labada dal ayaa dalalka ugu saameynta badan bariga dhexe waxaana dhowr jeer isku qabteen dhowr qadiyadood oo kala duwan sida arrinta Yemen dagaalada Suuriya iyo sidoo kale kuwa ka dhacaya Ciraaq dhinacyadan ayaana la kala safan dhinacyo kala duwan oo saddexdaasi dawladood ku dagaalamaya maadaama xiisadoodii ay aad u sii qaraaraatay waxaa lagu warramayaa wada hadallada ugu badan sanadkii la soo dhaafay 2020 inay ka dhaceen gudaha dalka Ciraaq iyadoo wada hadalladaasi ay ka dhaceen magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq sida ayaad u aragtaa macluumaadkan iyo isu soo dhawaanshaha labadaani dawladood qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay sida uu daabacay wargeyska Daily Sabaax ee ka soo baxay dalkaani Turkiga xukuumadda Ankara ayaa ku dhawaaqday inay dhamaystirtay farsamada ama soo saarista mid ka mid ah hubabka ugu caasirsan ee dunida sida weyn ay kaga qayliyeen iyadoo cunuqabateyn ay saaran tahay xukuumadda Ankara kaas oo la sheegay inuu bedeli doono kuwa inta badan ay dalka dibaddiisa ay ka soo iibin jireen hubkan ayaana la doonayaa in lagu qalabeeyo maraakiibta dagaalka ee Turkiga uu dhisayo mustaqbalka dhow sida uu sheegay madaxweynaha dawladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Erdogan oo khudbad ka jeedinaya markabkii sahminta sirdoonka ee lagu wareejiyay ciidamada badda ee dawladda Turkiga kadib munaasabad ka dhacday magaalada Istanbul ayaa wuxuu shaacu ka qaaday in nooca cusub ee rasaasta iyo qoryaha ay soo saareen ee VLS iyo noocyada kaleba ay yihiin kuwa lagu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada ammaanka ee dawladda Turkiga markabkan ayaa sidoo kale tababarka loo adeegsan doonaa waana markabka loogu magacdaray TCG Ufaq 591 waxa lagu dhisay agab maxalli ah iyadoo jimcihii lagu wareejiyay hay'adda sirdoonka qaranka MIT ee dawladda Turkiga iyo sidoo kale ciidamada badda ee dawladda Turkiga si uu howlo dhanka sirdoonka oo la sameeyo Erdogan dhanka kale wuxuu sheegay in hanaanka ganitaanka jooga ee qoriga loo yaqaan VLS loo adeegsan doono in laga tooro gantaalada 90 digrii iyo waxyaabaha la midka sarada u baxaya waxa kale oo uu sheegay in marka hore lagu qalabayn doono markabka loogu magacdaray Istanbul kaasi oo ah markabkii shanaad ee lagu dhisay mashruuca ballaaran ee Milgem oo sanadkii tagay la soo bilaabay Turkiga ayaa la kulmay cunaqabatayna aad u adag waxaana uu doonayay inuu kabi ahaanba ka hortago cunaqabatayntaas isagoo soo saara noocyo kala duwan oo maraakiibta dagaalka ah iyo diyaaradaha ay adeegsadaan ciidamada ammaanka mashruuca Milgem ayaa ilaa 4 maraakiib la doonaya in loogu dhiso ciidanka badda ee dawladda Turkiga iyadoo sidoo kale maraakiib kale ugu dhisay dalalka xulafada la ah sida Pakistan iyo Ukraine mid ka mid ah maraakiibta casriga ayaana loogu dhisay dawladda Pakistan iyadoo sidoo kale la sheegay in dib u qalabayn loogu sameeyay qaar ka mid ah maraakiibtii hore u adeegsan jireen ciidanka ammaanka qodobo kale ayaan goor dhow eegi doonaa balse su'aalihii ka soo laabtay qaraxii lala beegsaday afayeenka xukuumadda Soomaaliya كدب قريحي اسمي دعمينتها اي شليل لبيك صدافيينكا حكومة دا صوماليا محمد إبراهيم نور معلمو وحايسي سوتر اي شكي قار كامدا سياسيين تاي كموجين يان قرحاسي حلبان مها صلادي أحمد معلم فقه وسوين كقصو هرجي دا مدحوين محمد عبد الله فرماجع يا سؤالك كيني قرح على لبرتن ما مسلا محمد إبراهيم معلمو اي داوعو كسو قاري يقو عافما دقدق ورجي ما صلاة يا وهرين وحوير صاحب هذا فرماج عيدنا ما قرحسه كوا الروبل محل لا بيك صدام رولبا صو موقع مشروع سياسي ديسان ولا مال قلنيو الله عافية محمد إبراهيم معلم وأيو يري ما صلاة مركل لقصت مشروع سياسي ديسان وكذا واجي ما صلاة دنكيس أحمد معلم فقيه أو إسكهيبيهين أي شيء جنا رنتان أي موجنس الشرقة للدونه يئن لقب بيك صداه رقعة داياشة أي مسؤولين توربهين تقاركود sidoo kale wuxuu tilmaamay inay u egtahay mid abaabulan oo lagu cabsi gelinayo ama lagu aamusinayo codka warbaahinta sidoo hadalka u dhigo kuwaas oo ka hor yimid madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo sida uu sheegay axmed macalin fiqi qaraxa la beegsaday maxamed ibraahim nuur macalimo ee dhaawac uu ka soo gaaray ayaa waxa uu sare u sii qaaday shakiga ah in qaraxyadaas ay ka imaanayaan rabitaanka hal jiho oo kaliya macalimo oo horey uga soo shaqeeyay BBC-da ayaa dhowr jeer wax uu ka badbaaday qaraxyo kala duwan ilaa 4 jeer ayuuna qaraxyo ka xoogan uu kala badbaaday markalana qarax ayaa la eegtay gaarigiisii xilli uu marayay wadada Makaal Mukarrama su'aalo badan ayaa ku gadaaman sida dadka qaarkii ay qabaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo booqday isbitaalka Digfer oo iminka macalimo u yaalo waxaana la qorsheynayaa in dalka dibaddiisa loo qaado qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno ra'iisul wasaaraha dawladda Pakistan Imran Khan ayaa magaalada Islaamabad jimcihii kaga dhawaaqay siyaasadda amniga qaranka ee dalkaasi siyaasadda amniga Imran Khan oo shaaciya ayaa lagu tilmaamay tii ugu horeysay ee abi dalkaasi u yeesho dokumentiyo ka kooban ilaa 100 bog ayaa weli shacabkaasi loo soo bandhigin iyada oo ay dawladda ku sheegtay mid sir ah oo ay doonayaan in shacabka ay u soo bandhigaan afayeenka ciidanka qalabka sida dawladda Pakistan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada doorka kaga aadan hirgelinta siyaasadda amniga ay tahay kaliya inay ciyaaraan doorkaas waagii hore qobarro aad u badan oo Pakistaaniyiin ayaa ugu yeeri jiray dalkooda dal amni ah hadafka siyaasadda arrimaha dibadda ee Pakistan waxa uu ahaa mid la doonayo inay ka faa'iideystaan guud ahaan dalkooda Pakistan faa'iidooyin badan ayay ka heshay xadka dheer ee dhererkiisa uu gaaraya 2600 kilomitir oo ay la wadaagto xukuumadda Afghanistan Pakistan wadamadaasi waxa ay ka go'doontay taageero qalab iyo mid maaliyadeed gaar ahaan wadamada Mareykanka iyo Sacuudiga wixii ka dambeeyay weerarkii 11 Sebtembar 2001 Pakistan door weyn ayay ka qaadatay dagaalka xulafada Mareykanka ee kula jireen waxa ay ku sheegeen argagixisada si kastaba haatee siyaasadda amniga qaranka ee Pakistan waxa lagu sheegay in Pakistan ay ku doonayso inay ahmiyadda koowaad ee ku siiso dhaqaalaha dunida gaar ahaan dhaqaalaha ah halka ay dunida ay kaga taalo siyaasaddaasina waxa ay doonayaan inay ku abuuraan jawi noocaasi ah si Pakistan ay u noqoto buundada dhaqaalaha isku xiraya dhanka gobolka sidoo kale ujeedada siyaasaddan cusub laga leeyahay ayaa waxay tahay in la dhiso ganacsi iyo mid tamar oo cusub oo isku xiraya wadamada tamarta hodanka ku ah Aasiyada dhexe ee ku yaala halkaas iyo kuwa dhaqaalaha waaweyn ee dunida sida India iyo sidoo kale China hadda Pakistan waxay garwaaqsatay in uu dhaqaalaheeda uu noqdo mid aad u adag oo xor ah dhamaan amniga militari ee dalka uu leeyahayna inay Qatar ay galayaan waqti xaadirkan Pakistan waxay si weyn ugu tiirsan tahay hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga sida IMF iyo bankiga dunida si loo sii wada socodsiinta dhaqaalaha ee dalkaasi marar badan waxay kaalmo ay weydiistaan hay'adahaasi siyaasadda cusubse waxaa lagu warramayaa Pakistan inay doonayso inay ku raadiso in dhaqaalaha ay kaga madax bannaanaato hay'adahaas si kastaba haatee qaar badan oo ka mid ah saraakiisha sharsare arrimaha amniga Pakistan ayaa sheegaya in siyaasadda cusub aan looga hadlin dhimis lagu sameeyay miisaaniyadda la siiyo ciidamada marka la eego hanjabaadihii dhowaa saraakiishu waxay sheegeen in militarigu u baahan yahay dhaqaale badan si nabadda dalka u noqdo mid la isku hadlayn karo India ayaa aad kaga walaacsan siyaasaddan cusub oo Pakistan ay soo bandhigtay falanqayntii guud ahaaneed ee siyaasadda arrimaha sirdoonka ee marcadasho waa naginta macluumaadkan kan xigay intaan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sida